وحماانta degmada Beled xaawo si rasmi ah uga furmay imtixaanka wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya kaasi ay u fadhiisteen in ku siman 208 macalin oo ka kala yimid degmooyinka Ceel Waaq Luuq Doolow iyo Beled xaawo furitaanka imtixaankan ay goob joog ahaayeen madaxa arrimaha bulshada degmada Nuur Cadaawe Baadow agaasimaha waaxda manaahijta waxbarashada Cali Toban ee Mooge iyo gudoomiyaha jaamacadda Gede International University ayaa waxaa si rasmi ah imtixaanka u daafuray madaxa arrimaha bulshada degmada Nuur Cadaawe Baadow dhanka kale agaasimaha waaxda manaahijta iyo gudoomiyaha jaamacadda Gede International University iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugnaa madashan ayaa la dardaarmay macallimiinta u fadhiisanaysa imtixaankan. Macallimiinay waxaan rabaa ku kuwo inaan maqlayaan una mahadceliyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Beled xaawo, kormeerka guud ee gobolka Gedo, kormeeraha guud ee gobolka Gedo, xirsi gudoomiyaha kormeeraha degmada Beled xaawo, gudoomiyaha degmada waxbarashada ee Beled xaawo iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan taagan baan u mahadcelinayaa. Mahadaas kadib, intaas kooban waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inaad tihiin jiilkii macallimiinta labaad ay qaadanayso wasaaradda waxbarashada si ay u soo saartaan ugu tayo leh oo waxbarashada iyo guud ahaan nolosha dadka ee bulshadeena wax ka bedela. Waxaan rabaa inaad ku gashaan imtixaanka niyad wanaag, idinku timinaya mas-uuliyiinta ku hayo in fursadan qof kastoo halkan fadhiyo maanta u siman tihiin, imtixaanka loo qaadi doono si cadaalad ah, loo sixi doono si cadaalad ah, natiijadiina inay soo bixi doonto si cadaalad ah. Curriculumka baan hortaagay, waa macallimiintii, waxaa nala jooga baabulka degmada. Mustaqbalka ardada Soomaaliyeed, dadkii loo tababarhay ayaa tihiin. Waxaan idin rajaynaynaa inuu Ilaahay idin fadlayo, inuu Ilaahay idin fadlayo, inuu Ilaahay idin fadlayo. Ilaah subxaana wa tacaala mahadis ka leh inuu soo gaarsiiyey maanta ay taariikhdu tahay 25 bisha 8aad 2024. Waxaynu ku sugannahay Gedo International University annagoo u madlan qabashada imtixaanka macallimiinta u tartamayso macallimiinta ay qaadanayso wasaaradda tacliinta iyo tacliinta sare maanta oo ay axad tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadis ka leh. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan macallimiinta ka kala imaaday deegaanada kala ah Luuq iyo Doolow iyo Ceel Waaq iyo degmada martida loo yahay Beled xaawo in ay imtixaan hufan ay galaan si loo helo macallimiin lagu aamini karo ubadka soo koraayo, taasoo kor u qaadi karta tacliinta iyo waxbarashada aynu haysano. Cabdu Abshaaq Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled xaawo ee gobolka Gedo.